taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi oo qabtay kulan uu ugu kuurgalaya xaaladda ciidamada ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka ka socda. Taliyaha ayaa waxa uu saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ugu digay in ay ku dhex milmaan siyaasadda iyo doorashooyinka xilligan ka socda dalka, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in doorka ciidamada ay ku leeyihiin ay tahay inay sugaan amniga si doorashada ay ugu dhacdo si nabdoon. Taliyaha ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada aysan shaqo ku lahayn musharax walba ee guuleysta, balse laga doonayo in ay ka fakaraan ammaanka deegaanada dalka iyo in dalka uusan ka dhicin dhibaato iyo qarax. Qalabka sida nooc kastaba ha ahaadeene, waddanka doorasha ka socota amnigiisa ayuu saaran yahay doorashadu, ciidamaday saaran yihiin doorashada. Annaga maxaa nooga aadan doorashada sida yaba haddaan ciidan nahay? May xildhibaan hebel inuu soo baxaa? Ma madaxweyne hebel inuu soo baxaa? Maya, intaa mid lama ahan. Waxaa nooga aadan doorashadu inay ammaan ku dhacdo, inaan nabadgelyada sugno. Annaga nabadgelyaa nooga aadan qodobkaasaan ka leenaa. Xildhibaanka soo baxaya shaqo kuma lihin, madaxweynaha soo baxaya shaqo kuma lihin, wasiirka soo baxaya shaqo kuma lihin. Waxaan shaqo ku leenahay amniga dadkan, shaqo ku leenahay shacab. Warkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr mar xubnaha mucaaradka ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay ciidamada u adeegsanayaan siyaasadda kala duwan ee dalka. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.